waxaa xarigga goostay dilalka micno darada ah ee ka dhex dhaca bulshada nin ayaa xaaskiisii gubay kadibna geriyootay nin ayaa misaar ku dilay mid kale oo guri ay wada deganaayeen caruur iyo hooyadood oo wada dilay aabihii qoyska haweenay ninkeeda ceejo ku dishay macalin iskuul ayaa lagu dilay iskuulkii uu wax ka dhigayey macalinkiio halkan fadhiye waa fadhiyey macalinkii o agta ka tegay asagooon la hadlin haraatiyo ku dhuftay

meedadka ayaa buux dhaafiyey firinjeerada yaala isbitaalada haddaba maxaa sababaya korarka dhacdooyinka noocan oo kala ah abuukaate dudaaye oo ka mid ah qareennada soomaaliyeed ayaa arinkan si faah-faasan uga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa facebookga waxaana uu ciwaan kaga dhigay gaabiska xafiiska xeelaaliyaha guud ee qaranka iyo kaalinta uu ku leeyahay korarka dilalka uula kaca ah sida aad ka warqabtaan buu yiri waxaa sii badanaya dilalka ulakaca ah ee ay geesanayaan dadka rayidka ah dadka rayidka waxaan ula jeedaa buu yiri qof kasta oo aan ka tirsaneyn ciidamada noocyadooda kala duwan waxa aan filayaa in aad is weydiisay sababta ka dambeysa arrintaasi sida aan aniguba isku weydiiyey marka aan isku dayey buu yiri jawaabta su-aashaasi waxaa ii soo baxday in gaabiska xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka ah ee ku aadan fulinta xukunada ay soo saaraan maxkamadaha rayidka ah ee lagu rido eedeesanayaasha aan askarta ahayn ee ku kaca dilalka kaska ah ay tahay sababta ugu weyn ee ka dambeysa korarka dilalkaasi weli miyaad maqashay amaba aad aragtay dembiilo rayida ah oo geystay dil kas ah ee la geeyey tiirka xisaasta si laogu e fuliyo xukunkii lagu riday ayuu is weydiiyey abuukaata dudaaye waan aragnaa buu yidi dembiilayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida oo la geeyey tiirka khisaasta si loogu fuliyo xukunno ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida io xasuusi ayuu yidri haddii aan ilowsanahay qof maxkamad rayid ah ay, ay ku xukuntay dil toogasho ah oo lagu fuliyey xukunkii lagu xukumay muqdisho dhexdeeda haddii aad adigu og tahay ama aad maqashay sida mas-uuliyadda dhaqaajinta dacwadda loo heysto eedeysanaha geystay dilka oulakaca ah ay u saaran tahay xafiiska xelaalinta guud ee qaranka ayey mas-uuliyadda dhaqaajinta fulinta xukunka lagu rido eedeesanahaasi u saarantahay isla xafiiska xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa wakiil uga ah eedeynta eedeesanayaasha geystay dilalka bareerka ah isla xafiiska ayaana qaranka wakiil uga ah dhaqaajinta iyo weydiisashada fulinta xukunnada ka soo baxa dacwadahaasi uu dhaqaajiyey waana aragnaa in xafiiska xeehaalinta guud ee qaranka oo dhaqaajinaya dacwada lidig ku ah eedeesane lagu tuhmayo geesashada faldembiyede gaar ahaan dil kas ah balse ma aragno xafiiska oo weydiisanayaa fulinta xukunnada ka soo baxaa dacwaddii uu dhaqaajiyey taasina waxa ay e dhalisay in maxkamadaha rayidka ah ay soo saaraan xukunno toogasho ah laakiin dadkii lagu xukumay ay xabsiga dhexe ka buuxaan su-aasha aanan ka jawaabi karin ayaa ah waa maxay sababta xafiiska xelaalinta guud ee qaranka uga gaabiyey mas-uuliyaddan ballaaran ee qaranku xeelaalinta guud ee ciidamada qalabka sida oo qaranka wakiil uga ah eedeynta askarta ka tirsan ciidamada ee geystay faldembiyadyada waxa ay weydiisataa fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadda ciidamada waana laga ogolaadaa dabadeedna waa la fuliyaa taasina waxa ay dhalisay hoosu dhaca dembiyada dilalka kaska ah ee ay geystaan ciidamada qalabka sida sidaasi si la mid ah waxay ahayd in xafiiska xeelaalinta guud ee qaranka oo wakiil looga ah eedeynta dadka rayidka ah ee geesta dembiyada dilalka ah isaguna uu weydiisto fulinta xukunnada ay soo saaraan maxkamadaha rayidka ah dabadeedna laga ogolaada lana fuliyo si ay hoos ugu dhacaan dilalka ay geesanayaan dadka rayidka waa sax in ay jiraan eedeynsanayaal rayid ah oo geystay dil kas ah oo xafiisku dacwad ku oogay laguna xukumay dil toogasho ah hase yeeshee waa maxay xikmadda ku jirtaa in waqti iyo qarashba lagu bixiyo soo qabashada eedeesanaha baarista iyo kagungaarista kiisaskiisa eedeyntiisa maxkamadeyntiisa iyo xukun kurididdiisa dabadeedna xabsiga dhexe ay buux dhaafiyaan xukumanayaal ku xukuman ayal, dil toogasho ah taasina ay dhaliso keliya in sanad weliba loo baahdo kordhinta miisaaniyadda ciidamada asluubta maadaama ay maxaabiistu sii kordhayso sidaas oo kale loo baahdo kordhinta miisaaniyadda xafiiska xellaalyaha guud ee qaranka oo la qaato xeelaaliyaal cusub maadaama ay sii badanayaan eedeysanayaasha oo aynan jirin meel marinta ciqaab ay kuwan qaataan dadka qaloocan abukaada dudaaye ayaa qurmadiisa waxa uu sidoo kale ku yidri waxay ila tahay in uusan shaki kaaga jirin in fulinta qisaasta ay yareynayso dilalka kaska ah maxaa yeelay qur-aanka ayaana barayo in ay isku xiran yihiin qisaasta iyo nolosha dadka oo haddii qhisaasi jirto ay badbaadayso nolosha dadka haddii aynu khisaas jirinna ay nolosha dadku dayacan tahay oo dadka dilaayaasha ah cidda ay doonaan ay dilayaan marba haddii aan loo qisaasi doonin ugu dambeyn abukaadda dudaaye ayaa qormadiisa waxa uu ku yirhi waxaan kula talinayaa xafiiska xelaalyaha guud ee qaranka in uu kasoo dhalaalo mas-uuliyaadka muhiimka ah ee loo xil saaray madaxda qarankana waxaa la gudboon inay kula xisaabtamaan mas-uuliyiinta xafiiska xeelaalinta gudashada waajibaadka loo xil saaray zakria axmed muuse t v ka shabeelleh muqdisho